ان waxaan waxbarashadii ku waayay walaashay xamsatay on caawini in taan waliidii sidoo kale bedel in la siiyana waliidii waxaan hay dadka heeganka ugu jira ee u halgama ee u shaqeeya madaxweynaha ee qadiyada muuse bixii jacaylkeedu ku mudan tahay laakiin taas maanta waxa ay soo bartay in ilmahayga xuquuqdiisi aan ku waayo oo da wax gudub kale oo iskuulka ka kale magaranayo aan boosaarad waxbarashada Israeed Xasan Cabdi oo kamida ardayda wax ka barata dugsiga sare ee qalax ee magaalada Gabiley ayaa sheegtay in xuquuqdeedii waxbarasho ay ku weyday caawimo ay u fidisay walaasheed oo ku xanuunsatay dugsiga maalin waqtiga ay ku jiraan xiisadaha ardaydu isla markaana uu hadal dhex maray iyada iyo mid kamida macallimiinta dugsiga sida ay hadalka u dhigtay mar ay la hadashay telefishinka CBA iyadoo intaasina ku dartay inay weli jeceshahay inay sii wadato geedigeedii waxbarasho waxana ay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ku codsatay in arrinteeda hoos loo eego si ay u hesho xuquuqdeedii waxbarasho mar kale magacaygu waa Israeed Xasan waxaan ahay ardayad degan jirtay iskuulka dugsiga sare qalax waxaan ahaa fasalka form 3 gudbaysana fasalka form 4 waxaan waxbarashadeedii ku waayay walaashay oo dhiban un caawinayay aan waxbarashadeedii ku waayay maalin ayaa waxa dhacday aniga oo xiisad ku jira media ayaa waxa dhacday walaashay xanuunsatay kadib waa la yeedhay kadib intii aan telefoonka soo qaadanay xaafadii wacayay ayaa maamulihii fasaxday waxay ku fasaxday way sii daysay dadana qiyadan waa qof xanuunsanaya buur waxay ka daboorigtay iskuulka dartiis dabadiisa dadana adu waa qaban kar weynay kadib afka ayaa u dhacday intaas dhulka ku dhacday markii aan soo qaadnay iskuulkii soo ku soo celinay ayaa waxa dhacday inuu macalin iskuulka ka mid ah uu igu dhaado ha iga soo gelin iskuulka laygu dhaado ada khalad ka lahaa iskuulkii si laygaga soo eriyo saddex bilood ilaa saddex bilood dhaafaysa waxaa maan dhigan imtixaankii maa gelin kadib sidoo kalena waxay diiday inay siiso bedel waxay diiday inay iskuulkii kusoo noqdo maamulaha diiday waxay igu tiri iskuul ma dhiganaysid kuma soo noqonaysid bedel ma gelisid imtixaan ma gelisid bedel laguma siinayo marka sidii baan xuquuqdeydii ardaynimo aan ku waayey si kastoo dee wax kastoo la sameeyo oo aan ku heli karo waxbarashadii waan sameeyey kadib maamulihii way diiday madaxweynaha muuse bixii aan kugu soo celin karin baga tagay iskuulka meeshaana maamula waxaa codsanayaa cid kasta khusayso inaan dib u helo xuquuqdeydii waxbarasho maadaama 13 sano waxaan diganayay aan taaganahay finalkii heer jaamacadeed aan u gudbi lahaa heer jaamacadeed aan u gudbi lahaa aan taaganahay waxaa ka codsanayaa wasiirka waxbarashada madaxweynaha in la socdiyo xuquuqdeeda waxbarasho sidoo kale samsam sheekh cabdilaahi xadi oo ah hooyada dhashay israeed xasan cabdi sidoo kalena ka mid a guddiga garabka haweenka xisbiga kulmiye ee gobolka gabiley ayaa sheegtay in sidii ay gabadheed u sii wadan lahayd waxbarashada ay u tagtay xafiis kasta oo ay khusayso oo ka mid a wasaaradda waxbarashada ilaa heer wasiir balse ilaa hadda aan waxba laga qaban cabashada ay u gudbiyeen waxaana ay sheegtay in gabadheedii aanay ilaa hadda ka qayb gelin imtixaan kii sanadkani ay gelisay ee ardayda dugsiga sare ee qalax walaa waa sidaa ay ilanteeda sheegtay cabashadeedu israeed xasan cabdi waxaan ahay hooyadeed baan ahay waa ardayad ka tirsan bay ahayd iskuulka qalax secondary school form 3 bay ahayd sanadkan waxay u gudbisay form 4 waa run oo waxbarashadeedii sida ay sheegtay waxay ku weyday xaalad dhibaato oo annaga nagu dhacday qoys ahaan oo walaasheeda ka weyn oo xanuunsatay oo iyadoo hablaha rajinka ku jirahaa ka dhacday shararka qalax ayay ka daba carartay way caawisay inantii oo dhaawaca maamulkii iskuulkooda wuxuu go-aan ku gaadhay inay inantaa xuquuqdeedii ku weyday walaasheeda dhaawacay caawisay in xuquuqdeedii ku weyday macalin bay caydeeba laygu marmarsiyooday markii dambe anigu tagay inadaa inantii haddee wax caydee haddii kalena dee dhibaatadii dee nagu dhacday meel iga saarana anigiibaaba haddana la waanjalay anigai iga weynaa oo la yidhi macal hooyadeed baa caytantay xaasha anigu iskuul iyo macalimiin iyo qof caayisa meeyi qof mas-uule baan ahay waxaan ka tirsanay mas-uuliyiinta xisbiga kulmiyo gobolka gabiley deedna dariiq sharciya baan deedna u maray ilaa hadda saacadan kula hadlaya waxaan ka soo baxay xafiiskii xisbigan ka soo baxay waxaan u maray dariiq sharciya inaan dee bal inantii yaradan ku celiyo waxbarashadii sideeda kalena anigoo hooye ah sagaal caruuro keligeed ayaan isku dayay bal inaan ilmihii ku celiyo iskuulkeedii tac badan baa iga soo galay ilmaha form 3 hadda form 4 gelisay deedna meel waloo maxay ahayd xafiis dowladeedba waan galay wasaaraddii waxbarashada guddoomiyaha jooga abyan waabay igu qosday isagu aad buu ila yaabay uu igu qoslay inantii dhaawaceedina waxba igama qabantii dhaawac ahayd ee dhibaatadu gaadhay ogaan loogu sii daayay jararka tii kale ee iskuulkeedii xuquuqdeedii layidhi walaasheed bay caawisay baa looga saarayaan iyadana waxba igama qaban
inantii hadda sidaasi ku joogtaa gurigoodii markay imtixaankii la galayay hadda iskuulada imtixaanka markii la galayay een iyana haddana isku daybaray inaan imtixaanka uu inay gasho taana si bareere baa laygu diiday walaa iga hor joogsaday maamuluhu iskuulka haystay qalax amrana si kasta iyo qof kasta oo dareeba way soo diiday oo way ku soo gacan saydhay ayadoo markaas oo baysay oo tir markii damana xaalad kala sheegto tir inantii waxba ma barin jirine inaan saaqadada baa heedan iskuulka waxa ka baran imtixaanana ma bay haysano imtixaanba ma haysto deedna waxaan la xiriiray madaxa imtixaanaadka ee gobolka madaxa imtixaanaadku wuxuu ii soo saaray imtixaankeedii oo ay haysato darajada C oo aad u wanaagsan oo wax saaqidnimo iyo wax dhibaato toona ayna ka muuqan marka wallahi waa xaalad hadda ka taagan gobolka anigu maanta tayadan umaan ka hadlay malaayiin hooyooyin ay jiraan reer Gabeleeya oo dadkii madaxweyne Muuse Biixi doortay dadka heeganka ugu jira oo dhibaatada ay tacadigaas wasaaradda waxbarashada ay ka soo gaadhay een runtii madaxweynaha anagu waxaan hay dadka tawraca ugu shaqeeya ilaa hadda ku shilin kama qaato dawladda madaxweynaha xisbigiisa ku shilin kama qaato waxaan hay dadka heeganka ugu jira ee u halgama ee u shaqeeya madaxweynaha ee qadiyada Muuse Biixi jacaylkeedu ku mudan tahay laakiin taasi maanta waxa ii soo baxday in ilmahayga xuquuqdiisi aan ku waayo oo de wax gudub kale oo iskuulka ka kale ma garanayo anba wasaaradda waxbarashada laakiin kulmiye dirtii baan ku waayo kulmiya tahay ayaan maxay heeday ku waayo xuquuqdaydii waxa marqaati iga gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ka tirsan baahda waxbarashada shirwac ayaa marqaati iga oo si walba sameeyay oo meel walba ila maray balse ku guuleysan waayay inanta iskuulkeedii in ku celiyo marka maanta maadaama wasaaradiina aan tagay wasiirkii aan u tagay cid maanta ii harsanayna jirin madaxweynaha qaranku kaliye harsan madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne de wax kale ayaan tartarine in adiga darta intana lagu dilo aan caruurtaydi ku weeydo waxbarashadoodii oo xuquuqdaydi aan ku weeyno xisbiga kulmiye madaxweyne taasina ma qabato intaas oo kaliye ay harsan ilmahaasi inay xuquuqdaydi waxbarasho hesho ayaan codsanayaa ay inantaasi cidna may dakhrin cidna may caayin cidna dhibaato umay geysan bas kaliya walaashado dhaawaca ayay caawisay oo soo qaado jirka ka dhaca dhinaca kale waxaanu la xiriirnay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley mudan ee Kayse Abyan si aan wax uga weydiino arrintani cabashada Isra waxa uu sheegay inay ugu wardambeysay mar uu dugsiga qalax u kaxeeyey inantani oo maamulaha ku amray in beddelkeedii la siiyo balse intii ka dambeysay arrintaasi waxa uu sheegay inaanu warka hayn inay gashay imtixaan amaba ay heshay beddelkii waxbarasho sida uu sheegay telefishinka CBA oo khadka telefoonka kula xiriiray Sakiriye Nuux Ibraahim telefishinka CBA gobolka Gabiley.